wuxuu rasuulkeena Muxammad salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi ina baray arrimo aad u fara badan. wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: inna allaha bacahanii bitamaami makaarimi alakhlaaqi wa kamaali maxaasini alafcaal. akhrajahu tabaraaniy. wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wuxuu alle subxaanahu wa tacaala ii soo saaray si aan u sugo ama aan u dhammaystiro dhaqamada ama akhlaaqda kuwooda wan wanaagsan, oo sidoo kale aan dhammaystiro afcaasha ama ficilada kuwooda wan wanaagsan. arrimaha uu rasuulkeena Muxammad salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi ina barayna waxaa ka mid ah aadaabu tacaamuli fi tacaam, ama aadaabta cunista cuntooyinka. wuxuu ina baray in aan cuntada ku cunno gacanteena midigta ah, iyo in ay waajib tahay in aan bisinka qabsanno ama aan bisinka ku bilowno ka hor inta aanan bilaabin ama aanan guda gelin cuntada cunisteeda. sidoo kale waxyaabihii uu ina baray waxaa ka mid ahayd in uu inaga reebay in aan cunno cuntada iyadoo kulul iyo in aan afuufno, isagoona rasuulku salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi arrintaas ka lahaa xikmad gaar ah. rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam dhib inalama doonayo, bal wuxuu inala doonayay in aan sunnadiisa raacno si aan u sugno oo aan u ilaalinno caafimaad qabkeena. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أبردوا بالطعام فإن الحار لا بركة فيه. wuxuu cabdullaahi ibnu cumar allaha ka raalli noqdee nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: abriduu biacaam, cuntada iska qaboojiya, fa ina alxaara laa barakata fiih, maxaa yeelay kuleelku wax baraka ah ma lahan. رواه الحاكم في المستدرك وصححه على شرط مسلم، ووافقه الذهبي عن جابر بن عبد الله وأسماء بنت أبي بكر، وكذا رواه الطبراني في الأوسط عن أبي هريرة وأبو نعيم في الحلية عن أنس. wuxuu rasuulkeena Muxammad calayhi salaatu wassalaam ina faray in aan cuntada iska qaboojinno ka hor inta aynaan cunin, iyadoo sidoo kale sharaabku ama cabitaankuna uu la mid yahay. reebidda la inaga reebay in aan cunno cuntada iyadoo kulul iyo faridda la ina faray in aan qaboojinno muraadkeeda ama ulajeedkeeda waxaa loola jeedaa in aan wax yar dib u dhigno cuntada ka hor inta aynaan cunin si ay u qabowdo. وروى البيهقي عن سهيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن أكل الطعام حتى يمكن. wuxuu bayhaqi raximahullah suhayb ka wariyey in rasuulku sallallahu calayhi wasallam uu reebay in cuntada la cuno ilaa ay ka suurta gasho ama ay ka noqoto mid ku habboon in la cuno. وروى هشام بن يوسف وابن ثور عن معمر عن الزهري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أطيب الشراب الحلو البارد. waxaa zuhriyi laga wariyey in uu yidhi: wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: atyabu sharaab alxulwu albaarid, cabitaan waxaa ugu wanaagsan midka macaan ee qabow. قال المناوي رحمه الله في فيض القدير: أبردوا ندبا بالطعام، أي أخروا أكله إلى أن يبرد فتناولوه باردا. manaawiyi wuxuu yidhi raximahullah, cuntada iska qaboojiya waxaa loola jeedaa dib u dhiga cunisteeda ilaa ay ka qabowdo, kadibna cuna iyadoo qabow. waxaa kiraahiyo ah raashiinka in la cuno isagoo kulul, taasoo ay u wacan tahay barako la'aantiisa iyo khilaafidiisa uu khilaafsan yahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wassalaam. bal haddii maluhu uu u badan yahay in raashiinkaas kulul cunistiisu ay qofka dhibaato u geysanayso, wuxuu noqonayaa mid xaaraan ah. sidoo kale cuntada afuufiddeedu waxay muujinaysaa degdeg aanan wanaagsanayn iyo sabar la'aan iyo in qofku uusan lahayn wax dulqaad ah. wuxuu rasuulku salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi inaga reebay in aan cunno cuntada iyadoo kulul ilaa ay ka qabowdo. sidoo kale wuxuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam ina faray in aanan afuufin cuntada iyo cabitaanka iyo weliba in aanan ku neefsanin. in la afuufo cuntada ama cabitaanka waa caado dadku ay maalin walba si joogto ah u sameeyaan, gaar ahaanna marka ay cunayaan ama ay cabayaan shay kulul iyagoo doonaya in ay ku qaboojiyaan. balse waxaa la sheegaa walciyaadu billaah in arrintaasi ay sababi karto in qofka uu ku dhaco cudurka sonkorta ah ama cudurka macaanka ah, iyo weliba in uu nabar ku samaysmo ama uu infekshan qaado xuubka gudaha ah ee caloosha.
فعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن النفخ في الطعام والشراب. wuxuu ibnu cabbaas allaha ka raalli noqdee nebiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in nebigu sala allahu calayhi wasalama uu reebay in la afuufo cuntada iyo cabitaankaba. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن النفخ في الشراب، فقال رجل: القذاة أراها في الإناء، فقال: أهرقها. قال: فإني لا أروى من نفس واحد. قال: فأبن القدح إذن عن فيك. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وحا أبي سعيد الخدري الله كرى لنقضي لقوريي أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن النفخ في الشراب. النبي عليه الصلاة والسلام الرابي إن لأفوف شرابك أما عبتانك. فقال رجل مركز بونين كمد أها سحابة وحويري: القذاة أراها في الإناء. rasuulkii ilaahayow bal ka waran haddaan wax qashin ah aan ku dhex arko weelka gudihiisa. faqaal markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ahriqha, qayb ka daadi oo ka daadi wixii aad ku dhex aragtay. qaal ninkii ayaa wuxuu yidhi: fa innii laa urwaa min nafasin waaxidin, bal ka waran haddii aan u baahanahay in aan hal mar oo keliya afuufo oo aan u baahanahay sharaabka. qaal markaas buu rasuulku wuxuu ku yidhi: fa abini alqadaxa idan can fiik, hadday sidaas tahay weelka ka fogay afkaaga markaad afuufayso. rawaahu tirmidiyu wa qaala xadiithun xasanun saxiix. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله wuxuu yidhi waxay culimmada qaarkooda arrintaas ka reebaan ama nahyigaas ka reebaan wixii dan iyo xaajo ay kallifto, sida in sharaabku uu kulul yahay oo si degdeg ah in loo cabana loo baahan yahay oo kale. culimmada qaarkood ayaa fasaxa oo banneeya markii ay dhacdo xaaladaas oo kale, balse sida ugu habboon ee wanaagsan waa in aanan la afuufin xitaa haddii uu kulul yahay. haddii cabitaanku uu kulul yahay oo weel kalena uu agtaada yaallo, intaad afuufi lahayd waxaa ka wanaagsan in aad isku gedgediso ilaa uu ka qaboobo. rasuulkeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markii uu naga reebayay in aan cunno cuntada kulul waxaa u sabab ahayd in cuntada kulul ay ka mid tahay ahlunaarka cuntadooda oo qofkii cunana ay ka tagayso barakadiisa. sidoo kale markii uu inaga reebayay in aan afuufnana waxaa u sabab ahayd in jeermiska ama bakteeriyadu aysan u gudbin weelkii la afuufay. famaa arxamaka yaa xabiibanaa yaa shafiicanaa yaa rasuula allah sala allahu calayka wasalam. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. haddii aad inagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.